waxaa habeenimadii xalay magaalada Garoowe ka dhacay munaasabad loogu magacdaray abaalmarinta shakhsiyaadka sanadka oo shahaado sharaf iyo lagu gudoonsiiyay shan qof oo loo aqoonsaday shanta qof ee sanadkii tagay wax qabadkoodu muuqday waxana munaasabadan qabatay dalada dhalinyarada mudan waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan shantan qof ayaa wax ay kala yihiin maxamed abdulla tigana حاوة أحمد محمد أفشر شامع أرتيس ليلى علي عبد الله يوم الخير عود وجوهرين وحامد الشكاه اللي أقاسمها دلدة لليارة المدن محمد موسى محمد يساقو كور بيحيه وحايشان تنقفكم متاستين أبا المرينتان كزباح والبوحي كسنة سيئين وواح كندق واعب باريس إيوين النقطو قيمتي ليتهاي من مر والبا حقيقة دو وشيء مسؤولية كل هانتهاي آخرنا اللي سوي دين هي صواب تدك فرح بدل ما رفنا كحولتي أنا رسالة ما قرشة واحد نوجرت مناسبة الله علينا قبلنا وحن قرشين السنة كهورة بيش أكتوبر يا قرشة واحد كتر سنة السنة كصوص عدا هنا يهونا مناسبة شخصيات لغوا بالمرنية waxa iyaguna madasha ka hadlay masuuliyiintii madashan ka soo qayb gashay xaqiiqatan laba shay baan xoog saaraya doorka ay qaadanayaan ururada rayidka iyo doorka ay dawladda qaadanayso labadaba dawladda haddii ay ogsoon tihiin waqti xaadirkan heer faradaal iyo heer gudla madada fiirsan dadka ugu badan ee shaqada gacanta ku haya ee dalka hoggaaminaya ee dalka mataqana ee shaqada fiican ka haya waa haweenay dhalinyaro waxaan ku faraxsanahay inay yihiin dhalinyaradu aasaaskii ama bulshada barkeeri sida ogtihiin ba wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku waxa mandateedkoodu yahay dhalinyarada iyo haweenka dhalinyarada marka leeyahay wiil iyo gabar oo ku jira qoyskii baa ku wada dhan oo mucaaradadu waa soo galayaa mar labaad iyo saddexaad waxaa aad iyo aad farxadna igu ah oo aan hadalo aan meeshaa rabo inaan caawi ka dalo inaan halkan gabdho ku qaadanayaan shahaado matalkaygii ama ay yihiin gacantaydiiabe ugu dambeyn waxaa iyagana kelmada kooban meesha ka soo jeediyey shakhsiyaadkii abaalmarintan la siiyey waxaan ahay dadka u ololeeya dhalinyarada hal abuurka leh iyo farsamada gacanta iyo farshaxanka shaqadaasoo aan bilaabay 7 sano ka hor markaa wadankaan imaaday oo backgroundkii jaamacadda iyo collegeka u ahaa farsamada gacanta waxaan rabaa inaan jawaabto anigu qofka joogmiy waxaan joogaa Puntland 4 sano hal bil keliya ayaan ka maqnaa marna kama bixin hal bil keliya ayaan 4 sano fasax qaatay intaasna waxaan ujeedadayda ahayd inaan dheeri geliyo barnaamijkan anigu qiiro leh runtii aniga igu wanaagsan waxaan la yaabanahay waxaa la dhahayaa arrintaas waa arrin iftiin soomaaliya inay gaarto meel sare ayay horseed u tahay tani taana waxaan u leeyahay 13 wiil xataa gabdho kuma jirin ayaa waaga waxay sameeyeen macnaha SYM ururkii SYM ad garanaysaan ay dhalinyarada shaqada aan hayno oo qorshinta iyo bixinta waddanka waxaan rabnaa inaan dhalinyarada waxay ahaataan lagu tuugno ama lagu xunto inay yihiin weeyaal waxaan rabnaa inay dhalinyarada aan tusay inay yihiin basiriyaal soo saaraya magaalooyin qurux badan waxaa ma shaqaysaa bilicda ee wax ka shaqaysaa siday usoo bandhigi lahaayeen dadka hal abuurkaa isku soo wada duubo tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay dhiirigelin loo muujiyo abaalmarin lagu doonsiiyo dadka hal doorka ah ee ka dhex muuqda bulshada waxaana xil gaar ah iska saaray dalada dhalinyarada mudan oo baal dahab ka gashay taariikhda Cabdulla Guure Telefishinka Caalamiga Star magaalada Garoowe